gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriisu ayaa maanta kulan gaar ah oo amniga khuseeya la qaatay maamulka degmada Holwadaag isagoo ka wareystay xaaladda degmada iyo isbedelka amni ee ka jira degmadaasi. duqa magaalada Muqdisho mudane injineeriisu ayaa kula dardaarmay maamulka degmada iyo laamaha amniga ee kulanka goobjoog ka ahaa in la xoojiyo sugidda nabadgelyada deegaanka iyo in la hormariyo isku xirka shacabka iyo hay'adaha ammaanka. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriisu ayaa sidoo kale kormeeray wadada Eelgarweyne oo maamulka dowladda hoose Xamar ay dib u dayactir ku sameysay iyagoo kaashanaya maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. gudoomiyaha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir mudane Muusaf Cali Kheyre ayaa kormeerkaasi kadib waxa uu ka warbixiyay ujeedka kormeerkani. mudane gudoomiye wadadan aad arkaysid muddo 2 sano iyo bar ay xayirneed wayna xirneed meel la maro ma lahayn. guryahan hadda aan taaganahay haddii caawa ama hooyo ee ku umusho ama uu ka dhaca meyd ka dhaco ayadoo la wado inta la qaado waxaa la geey jiray jidka maxalla banaankiisa. amar uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu siiyay awaamirtii mid ka mid ah ayaana ku furnay waxaana naga go'an haddaan nahay maamulka degmada Holwadaag waxaa naga go'an inaan mar walba aan u taaganahay awaamirta maamulka sare ee gobolka Banaadir ugu horeeyo injineeriisu. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriisu waxa uu tilmaamay in la dardargelin doono xoojinta barnaamijyada lagula xisaabtamayo shaqooyin kala duwan ee ka socda degmooyinka Muqdisho iyo sidoo kale in la hormariyo hirgelinta adeegyada aasaasiga ee waxtarka u leh bulshada. waxaan ku faraxsanahay inaan golihii deegaanka oo councilkii degmadana aan kulan dheer la qaatay. kulankaas waa kulan isla xisaabtan ah oo gudoomiye waaxeed walba baan leenahay ma qabataa howlihii lagu idmaday, ma ka warqabtaa dariskaaga, howlihii nadaafadda kaalin ma ka geysataa, amniga kaalin ma ka geysataa, oo qof walba aan muxuu ahaa ku dhiirigelinay howlaha ay hayaan laakiin u sheegnay mas-uulkii kaalintiisa ka soo bixi waayo bulshada u adeegi waayo hawsha loo igmaday qaban waayana in tallaabo laga qaadi doono. kulankaas kulan isla xisaabtan u ahaa. waxaan rabnaa degmadu inay noqoto degmo isku tashatay amnigeeda, nadaafadeeda iyo howlaheedana qabsata. waxaan ku faraxsanahay gudoomiyaha iyo maamulkaba inay si wanaagsan noogu soo dhaweeyeen sida uga go'an tahay in shaqo laga qabto degmadan oo wax badan iska bedelayna aad indhihiina ku aragteen. waxaan kaloo soo kormeernay dhismihii ka socday xaruntii degmada oo dhammaad ku dhow. waxaan kaloo hadda joognaa wadadan oo bohol ahaan jirtay oo bulshada dhib ku qabtay la isku socon jirin in maanta waddo jaaya laga dhigay lana sii habaynayo. waxaasoo dhan ay tahay wax bulshadu ay qabsanayso. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.